waan islaamayaa dhammaantiin salaan ka bacdi waxaa ku soo dhowaataan shir jaraa'id waxaa ku sheegaya cali xaraare ka bacdi ayaan faalayn doonaa laakiin iminka cali baan ku soo dhoweynayaa ardayda aqoon-yahanada kooxaha saxaafadda iyo bulshada kale reer Minnesota ee iyagoo ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan kaga hadli doono su'aalo dad badan ay isweydiiyaan oo ku saabsan habka iyo hanaanka ay u shaqeyso waliba gaar ahaan sanadihii u dambeeyay idaacadda Voice of America qaybteeda Soomaaliga haddii markale aan ku noqdo sababta kaliftay shirkan jaraa'id inaan ku soo bandhigo dhacdooyinka dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan iyadoo wax dacaayada iyo cid duulaan lagu yahay midna aanay jirin ayaa waxay tahay in aan idin siiyo faahfaahin ku saabsan hanaanka iyo habka shaqo ee dulmiga iyo xaqdarradu ay ka jirto idinkoo xaq u leh dadkiina weliba Soomaali Mareykanka ah ama Soomaali Amerikaanka ah in aad markaasi ka hadashaan oo aad xaqiina u doonan kartaan wixii aad ugu leedihiin idaacadaasi waxaan jeclahay hadalkaasi kadib anugu hadalka ku dheeraan doonin warbixintaasi kadib in markaasi saxaafadda qolooyinka ka socda ay weydiin doonaan su'aalo kooban iyadoo runtii waqti badan aanan haynin oo shirkan jaraa'id kadibna aan ka qayb geli doono kulan kale oo isla ku saabsan mowduucan iminka aynu ka hadlaynay waxaan mar kale aan halkan ka salaamayaa saaxiibadaydii gaarka ahaa ee sidii hore baan u sheegay ay igu dambeysay 5 sanadood ama 4 sanadood iyo xoogaa oo suxufiga weyn ee Cabdimalik Askar uu ka mid yahay ay ka mid tahay fanaanada Saada Cali oo halkaa iga muuqata waxaan iyadana aad u salaamayaa si gaar ah Cabdi Axmed Kaahin ardayda jaamacadda iyana si gooniya ayaan salaan gaar ugu soo jeedinaya intaas kadib shirkan jaraa'id waxaan ka bilaabi doonaa bal marka ugu horeysa sidee loo qoraa shaqaalaha iyo wariyaasha xirfadda leh ee ay u baahan tahay idaacadda Voice of America si kooban horjooga Cabdiraxmaan Yebarow intii isaga meesha loo dhiibay hanaankii shaqo ee shaqaalaha loo qoriyay ama wariyaashu uu ka daweysa wuxuu la soo baxay hab iyo hanaan u gooniya oo ku salaysan qabiil habkaas waa sida hadaba shardiga ugu horeeya ee wariyaha xirfadda u leh ama xaqa u leh inuu halkaa ka shaqeeyo wuxuu ku xidhaa marka ugu horeysa inuu la jifa yahay ama la qabiil yahay tan labaad inuu isaga daacadu yahay oo uu maqli karo awaamirtiisa khaldan ee inta badan faanka iyo madax adaygu uu ku salaysan yahay taa waxay idin muujinaysaa inkastoo aan rabin inaan cid magac dhabo oo aan halkan dadka magacyadooda ka sheego haddana ilaa iyo 7 qof oo haatan ka howlgala idaacadda Voice of America laanteeda afka Soomaaliga ayaa hore ugu dhacay ama ugu fail garoobay imtixaankii ay ku geli lahaayeen ee testiga ahaa idaacaddaasi Voice of America 7daasi qof qaarkood waxay ka yimaadeen magaalada London ee ariga Britain nin ka mid ah 2 jeer buu soo noqday labadii jeer baa imtixaanka ugu dhacay xilligaasi waxa idaacadda hoggaankeeda hayay Fred Cooper oo ah nin Mareykan ah xirfad weyn u leh dhinaca saxaafadda imtixaanka markuu ku dhacay ninkaasi labadii jeer ba diyaarad ayuu dib ugu noqday hase yeeshee markii horjooga Yebarow oo meeshii gacanta ku dhigay uu isku hubsaday ayuu telefoon u diray dabeetana wuxuu mar kale oo saddexaad uu ka soo dhoofay Britain si toos ayuu xafiiska u soo fadhiistay waanu ku hawlgalaa haatan ma aha kaligiis dad kale oo qaarkood aanay shaqaynin 20 sano ee u dambeeyay ayaa iyaguna ku soo galay magac qabiil imtixaan aan gelin si weyn loogu og yahay xafiiska gudihiisa oo isagu markaasi uu shaqaaleeyay habka shaqadu waxay ku xiran tahay sidaan idin sheegay sida daacad isaga loo yahay dadka uu keenay sirta uu ka hayaa waxa weeye ama xiniyaha uu hay ama meesha qura ee uu hayaa waxay noqonaysaa anaa shaqo ku siiyey adigu aan shaqo haysan anaa ku yeeray anaa ku fadhiisiyey idaacadda VOA-da ciidamo kumay barateen kama hadasheen meel la shaqana ma hadasheen awaamirteeda waa inaad toos u qaadataa
taasi markaa waxay dhibaato ku keentay dadkii xirfadda u lahaa ee ka shaqayn lahaa idaacaddan inay shaqooyin waayaan iyagoo ka buuxa minnesota oo haatan joogno gaar ahaan minneapolis dad xirfadu leh oo macruuf oo aad looga yaqaano gobolkan oo journalismka si weyn looga dambeeyo dad kale oo Canada iyo gobolada kale dalkan Mareykanka ayaa iyaguna xaq u lahaa in ay hawshaasi ka qayb galaan hase yeeshee dee dhalashada iyo jifada aan sheegay ee ninkaasi u bareeray ayaa markaasi xayirtay waxaan idin cadeynayaa in ilaa 12 qof oo xirfad u lahaa xaqna u lahaa inay shaqadaasi helaan imtixaankii lagu riday iyagoo markaasi loo aaneynayay inay ka soo jeedaan gobolada Puntland iyo Somaliland 12 qofna magacyadooda waan hayaa waana dad la yaqaano oo macruufa waxa iyadoo jirta marka cadaaladda halka laga eego sababta u weyn ee u doorbiday Cabdiraxmaan Yabor inuu qabyaaladu isticmaalo xafiiskaasi laanta afka Soomaaliya ayaan anigu laftaydu isweydiiyay oo ku galay waxaan ogaaday oo iga sheekayay Cabdiraxmaan sheeko ku saabsan Cabdiraxmaan oo kamid ahaan jiray guladaashii kacaankii Siyaad Barre kana khudbadin jiray orientationada xilli uu dhiganayay dugsiga sare ayaa wuxuu ahaa nin had iyo jeer yiraahdo dadka soo baxa waa la shirayaa oo galab yar maalinba u taagan heegan oo ah kacaanimada dabeetana Cabdisaaq Maxamed Abubakar oo isagu ahaa nin wasiirka beeraha marna ahaan jiray kicinta iyo abaabulka xisbiga hantooda gal oran jiray ayaa ka yaabay ninkan markaasi kacaanka aad ku aaminsan dabeetana waxa uu geeyay nin isagu agaasimo ka ahaa radio Muqdisho wuxuu ninkaasi markaa u sheegay inuu ninkan shaqaaleeyo oo uu ka dhigo wariye dhibka weyn waxa noqotay ninkaasi oo soo professional ahaa idaacadda markaasi agaasimaha ka ahaa ayaa Cabdiraxmaan waxa uu saaray gaari la oran jiray gaariga gaashaaman ee warka sida tooska u laliya ama SPS waxa aynkaas la oran jiray dabeetana Cabdiraxmaan baawurkaasi ayuu 2 sanadood ka qaylinayay oo uu lahaa waxa jirta riwaayad la dhigi doono taariikhdu markay inta tahay waxa lagu gali doonaa lacag qiimaheedu inta yahay laga soo qayb galo golaha martida iyo madadaalada halkaas uu soo dhaafi waayay 2 sanadood 2 sanadood markuu soo dhameystay ayuu markaasi agaasimo u sheegay inaan u qalmin in ninkan idaacad uu soo hor fadhiisto oo ka hadlo dabeetana uu fire gareeyay waxa uu tahriibay ama uu safray wadanka Saudi Arabia sida la socno Cabdiraxmaan 2 sanadood ayaa lagu xiray wadanka Saudi Arabia isaga nin kale oo Soomaaliya oo isagana magaciisa la yaqaano kadib markii lagu eedeeyay in ay hanti lacageed ay markaasi xadeen markaa kadib ayaa Cabdiraxmaan Muqdisho ku noqday dabeetana wuxuu mar kale soo noqday isagoo magac kale wata iyo baasaboor kale wadanka Saudi Arabia sidaas uu ku soo galay wadanka Mareykanka 25 sanadood ayuu cab driver ama taksiila ka ahaa isla Washington DC oo hadda ku nool yahay waxana 25 sano ka sokow sabtida hadda xilligan oo uu yahay off ama aanu shaqaynin idaacadda waxa uu ku shaqeeyaa taxigii berigaasi uu ku shaqayn jiray oo weli sabtida hadda lafteeda waa taxi wada nin maamul hore soo maray maaha waa nin qabiil markaasi isagu u tafahaytay wuxuu sheegay markaasi Cabdiraxmaan ninkii idaacadda ka eriyay xilligaasi ee agaasimaha ee isagu ahaa ninkaasi professionalka ee shaqadaasi si wanaagsan u yaqaanay inuu ka soo jeeday gobolka Puntland sidaas daraadeedna Yaborow waxa uu sheegay inaan la tusi karin markaasi gobolka ama maamul goboleedka Puntland dadka ka soo jeeda maadaama uu isagu sheegtay in uu ninkaasi galaaftay oo shaqadaasi ka caydiyay idaacadda VOA-da Cabdiraxmaan intuu qabtay waxay noqotay meel siyaasad ahaan ka qayb gasha hawlaha ka socda Soomaaliya mar kooxda Shabaab ayuu taageeray mar wuxuu taageeray dowladda ku meel gaarka Soomaaliya taa waxa cadeynaysa markii Cabdilaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa kooxaha ka soo jeeda dowladda ayuu aad u taageeri jiray Cabdiraxmaan Yabor hase yeeshee markii uu qabtay madaxweynaha uu noqday Sheekh Shariif waxa ay noqotay in shabaab iyo kooxihii ka soo horjeedaba Cabdiraxmaan markaasi uu dhinac ka noqdo oo raaco dhinaca dowladda xilligii ay sayeen ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Sheekh Shariif ee muranku soo dhaxmaray idaacadda gudaheeda waxa ka ognaan jirtay buuq waxaan lafteeda soo gali jiray idaacadda oo markaasi u kala tirinaysa oo caayaya oo hadal haya Cabdirashiid Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay dhamaanteed la jireen xilligaasi
madaxweynaha waxaana khasbayey ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan yabrow dadka uu ku soo ururiyey meesha ee aqoon darrada iyo dhibaatadu ay haysato ee aanu qalmin inay suxufiyiin ka noqdaan meesha haddii aan mid iyo laba ka taabto waxyaabaha ay khaldaan ee ay u keento aqoon darradu tusaale ahaan baan siinaya waxaa tusaalahaasi ka mid a waxaan xasuustaa xilligii waddanka Chile dad macdan qodayay ay ku dhaceen god oo ay ku godoomeen muddo markii laga soo gurayay dadkaasi meesha laga soo saarayay ayaa waxaa dhacday idaacadda xilligaasi nin isagu idaacadda waday oo dadkaasi aqoon gaabka ee garabka lagu keenay uu ka mid ahaa bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad aan soo noqday cali waa dhegeysta ma filaya cali wadbadiisaas waxaa ka muuqata oo aan u soo qaatay wax badan waxaa ka dhex muuqanaysa saxaafadda uu sheeganaya inaanay jirin ee uu yahay beenaale saxaafad sheeganaya oo aan xishoonahayn saxaafaddu macnaheedu waxa weeyaan waa mihnad waa sabxad waxay tahay oo bays u ah ama aasaas u ah runta inaad run sheegto oo aanad been sheegin waa aasaaska saxaafadda waxaa aasaaska labaad ah cadaalad inaad cadaalad u samayso cidda aad saxaafadda u tahay labadaasaa labada qodob ugu muhiimsan labada midna shaqo kuma laha cali saxaafaddu waxa soo maray oo suxufiyiinta kow ka ahaa hargeysa oo idaacaddii ugu horeysa laga furay kuwii hargeysa ka tegay baa reeriyo muqdisho iyo b b c daba tegey waxaa jacabdi ayubiya ugu horreeyeen iyo qolooyin ka dambeysay mustafa xaaji nuur iyo rag badan oo kale oo aanan tirin karayn haddii alla kuu roon yahay shaqada waa laga eriyaa saxafiyiinta kaam baa laga eriyey haddii weli maynaan arag saxafi shaqadii laga eriyo cadhooday oo wuxuu doora iskaga hadlay may dhicin insuutanad qabtay axmed xasan cawke tusaale gaabaan siinayaa wuxuu ahaa suxufi gii gaarka ahaa ee dowladdii maxamed siyaad barre kacaanka madaxweynuhu u ahaa u qaabilsanaa saxaafadda wariyihii gaarka ee madaxweynaha buu ahaa waa la yaqaanay axmed xasan cawke cidduu ahaa adeerkii iyo reerkoodii iyo faamiligoodii buu gumaaday ina barre afweyne barre cadaawad baa dhex martay waa la waraystay ka warran baa lagu yiri ninkii aad u ahayd wariyaha markii uu dhintay iyo markii uu noolaaba wuu diiday hal warbixin ah oo shaqadiisii khusaysa ama wixii ay soo kala muteen iyo wixii uu ka ogaa madaxweynaha dhintay ee weliba dadqanka ahaa wuu diiday inuu hal qodob ka sheego oo uu ku aarsado inuu ku aarsado waa uu diiday way dhacday waa taariikh waxay ka mid tahay kalsoonida iyo aqoonta iyo caqliga iyo damiirka iyo dadnimada inuu qofku dignatigiisa ilaaliyo iyo sharaftiisa cali waxa uu caayaya isaga oo cadhaysan ninkii haystay idaacadda voice of america ee yabaro waxa uu ku caayaya wax alla wuxuu doono waxyaabaha qaar aanu cayba gelin ayuu cay ka dhigaya cadhaa ka muuqata aqoon daraa ka muuqata xumaanuu u dhashay baa ka muuqata wax kale oo dhan markuu waayey wuxuu ku caayay waa tagsiile buu yiri tagsiile waa kind of business aniga ah imika right now
tagsiilada waxaa noqdaa nin caafimaadkiisa la soo baadhay oo akhlaaqdiisa la soo baadhay oo dembigiisa la soo baadhay oo ummadda ay ka badbaadayso waana business xora oo qofku isagu boos isu yahay oo saacaduu doono uu shaqo tegayo saacaduu doonana uu iska dhigaya gaadhigiisa aniga ahu waan ku faanaya iminka kala dhex hadlaya gaadhi aan leeyahay waan wata ku tagsiilaynaya waan dhex fadhiyaa ma qaranayo waan ku faanaya أنا شو بوص إذا ما شغال مركان تونا وان دكان مركان تونا وان وطا وبزنس وقناعس وانا كارد فيسا كارد ولا مدي فيسا كارد ما ماستر كارد ولا مدي اي تي ام كارد عشان كلا صبح حسب العقد مركان العقد بقى طول استعرنسا سوقت كيلي سامع wuxuu ka dhigay aan ku noqda iyaba raw inuu taksiga kaxeeyo weekendka isagoo idaacaddan haysta waa raganimo dhaaf iyo dadaal iyo karti iyo raganimo shaqo ciyaar iyo kaftan iyo cayma noqoto cali idaacadda waxaa lagaga eriyey oo aan soo baadhay ka samayn maayo been qofka haddanu si kasta isu qabanno iyo haddaan ku socdo lagama yaabo inaan been iyo masabid anoo ku liidaya aan kula dagaalamo never ever igama dhacdo cali markuu idaacadda ka shaqaynayay voice of America waxaan hayaa oo rikoodhkiisa hayo laga daba tegi doono caddaynaya weliba inuu been abuur sameeyey qof la fadhiya oo reerkooda oo in adeerkiya oo mafrishka wada fadhiyaan ayuu yidhahdaa jaamac ismaaciil cabdi oo hargeysa joogaan waraysta isagoo hargeysa la dagaalamaya maxamed aw jaamac baan waraysto ergaabo jooga kana maxamed aw jaamac ag fadhiya waraysta buu ka qaadayaa idaacaddii buu gelinaya wuxuu ka dhigaya nin hargeysa jooga inuu waraystay nin cali gaabo jooga inuu waraystay waa lagu helo waa kiisaska lagu soo helay shirkan jaraa'id imika bixinayo markuu khudbadaynayo wuxuu odhanayaa waxaan la hadlayaa fanaanadda saada cali halkaa fadhida cabdi axmed kaahinto ina fanaanadu halkaa fadhida ardayda jaamacaddaan la hadlaya wax alla wax ka jiraana ma jira isagaa soo camiraya wax alla waa inankaa kamarada ka duubayo reerkooda iyo isaga ayaa magaalada noqonaya oo uu leeyahay jaamacaddii ka dhigaya oo uu fanaanintii ka dhigaya wax alla wax ka jira ma jiro ilaahay igoogi way dhacday halkuu beenta ka gaadhay iyo kadaabnimada beenaalaha qur-aankeenna iyo axaadiistii nebiga ayaa ku nuuxnuuxsaday waa dembi aad u qaran weyn beenaalaha waxaa soo gelaya waa munaafiq waa astaamaha munaafiqiinta kuwa ilaahay nacdalay ee yuhuudda abaa waa tood ta lagu caayo weeyaan ilaahay ku caayay culimadu in badan bay arkay iyadoo ka hadlaysa waxaa soo gelaya beenaalaha namiimiyihii waxaa soo gelaya munaafiqii waxaa soo gelaya lugooyadii waxaa soo gelaya xumaan oo dhan been waxaa soo gelaya masabidkii qofka waxaan in lagu sheego beenaale waa nooca ahli waa beenaale inuu beenaale yahay waxaa caddaynaysaa shirkaa jaraa'id waxa uu ku sheegaya uu qabtay ee uu fanaaninta halkaa fadhiday iyo aan fadhiyin iyo haddii alle ku rurey ardayda jaamacadda uu sheegaya waa been waxa uu barnaamijkiisan uu qabtaa ee uu kaga hadlaana waa been 95% waa been iyo argos saxaafaddu ma aha wax lagula dagaalamo cid saxaafaddu ma aha wax lagu liido cid saxaafaddu ma aha wax lagu difaaco cid waxa uu rool model u yahay cali dhalinyaro badan oo eeganaysa tusaalaha uu yahay dhalinyarada badan waxay noqonayaan qaar badan wuxuu tusaale ugu yahay beentii oo saxaafaddii oo lagu dagaalamo saxaafaddii oo si xun loogu shaqaysto waxa uu haddana u yahay tusaale dhaqan xumidii cali waa da'dii olol dheere iyo wuxuu u dhexeeyey iyo bakeyle qalad oo raggii 60kii dhashay olol dheerena 60kii buu ka horreeyey bakeyle qalad 60kii buu ahaa waa da'ihii 60 la bixi jiray 60madii dhashay cali ilaa imika da'du waxay leedahay
ajku waxa uu leeyahay dharka la gashanayo iyo sida timaha loo xiiranayo iyo sida loo dhaqmayo da'dii la socota nimanka maalintan dee 19 jir ahaa alfis baan lahaayo labada dhanboon xiiran jiray kolba dee modelkii markaa socdaan dee ayaa la jaan qaadayay laakiin maanta miyihi waa iska dhukurtaa surwaalkiisu waa kii dabada ka dhacayay timaha waa kaa sidii timahaldaalay rastaystay ee ay dhabarkiisa marayaan wuxuu dhaqan u yahay wuxuu astaan u yahay dhaqan xumo beentii buu dhaqan u yahay ayuu astaan u yahay labiskii xumaa buu astaan u yahay wax kastoo xun buu astaan u yahay maaha kii ummadda soo hor fadhiisan lahaa ee wax u sheegi lahaa waayo waxa uu sheegayaa waa beena indha adayg waa ninka dad aan joogin leh saade cali baa halkaa soo fadhida cadir axmed kacin baa halkaa soo fadhida ardaydii jaamacad muxuu kabarda ugu qan waaya dee fadhiyaan way hadleen kuwaas markuu shirkaa jarayd qabtay way hadleen oo waxay idhahdeen raalli ahaada anagu ma fadhinayn cali dembiga lagaga yariyey shaqaduu ku waayey waa been barnaamijyo been uu sameeyey barnaamijyo waraysiyo been uu sameeyey iyo draagis lagu qabtay oo qaadkiya waxaan soo gelinayaa caddayntii in draagiska lagu qabtay oo sawirkiisa ku yaalo rikoorkiisa ku yaalo cali maanta maraykan gudihiisa shaqo kama qaban karo taksiga ninkaa uu ku caaya ma kaxayn karo shaqo kaloo private company ma qaban karo mid publica ma qaban karo waxa horta alla rikoor xun baa u yaalla magaciisa marka lagu dhufto ayuu soo baxayaa rikoorkiisa xumi marka cidnama shaqaalaynayso kamarada yare mid ilmaadeerin ka duubayo iyo kaa yaasiin leero isna ilmaadeeriyiin intaasaa ku hadhay oo uu miciin biday hadduu wanaagsan yahay rikoorkiisaa ficnaan lahaa uu shaqo tegi lahaa nin shaqaysta oo idaacad dhan maamula maraykanka ma taalo iyo westranka ma taalo wasto iyo qof waliba wuxuu shaqaystin baa hor yaalla yabarog wacaayo ma gaari karo yabarog idaacaddaasuu madax ka yahay kumuu helin qabyaaladii iyo wasto aqoontiisu ku helay oo ku caayayo oo kaga qiimi badan isaga maraykan iyo westrankaba waxaad shaqaysato ma la helaya lama helo wax ku yimaada dhahab iyo daaqad laga soo galo isagoo idaacadda haystaa buu haddana taksiga wadaa buu yihi wiikankii dee waa raganimo dhaaf waa nin dadaalayo 7 cisho baa shaqaynaya cali halkaasay ka muuqataa nimaanu gaari karin inuu ku dharasanayo wakhtigaanay saamahaynin waa qaybtii koowaad halkaa iminka aan marayaan kasii bilaabi doonaa marka labaad waana salaamantihiin nooli kulantii